waxaan daawadayaal meel walba aa joogtaan ramadaan kariim ayaan hawada idinka leenahayd ku soo dhawaada qodobada warka africa cable tv xaruntiisa dhexe ee magaalada jahar warka dib u eebaraali ka noqda anigoo xamdi abu karxasan xamdidool ayaa idinla socodsiin doonta qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleedyada dalka ka jiray dowladda dhexe ay iska kaashadaan la dagaalanka al-shabaab guddoomiyihii waaxda degmada karaan ee gobolka banaadir oo maanta ku geeriyooday israsaaseen dhex martay ciidamada xasilinta muqdisho iyo militariga dowladda federaalka soomaaliya oo ka dhacay degmada karaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya oo kormeero ku tegay saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka banaadir inta la og yahay lix qufood ayaa ku geeriyootay tareentaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseen dhex martay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo ku dhex martay xero barakacyaala ku yaala magaalada faydhabe xarunta kumeelgaarku ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda dalka turkiga ayaa cambaaraysay dagaalkii ciidamada al-shabaab iyo kuwa puntland ku dhex maray deegaanka af-urur faahfaahina dheeraada oo ka soo baxayo dagaal dhex maray ciidamada dowlad goboleedka puntland iyo weliba al-shabaab oo ku dagaalamay deegaan hoostaga galgala maamulka galmudug oo sheegay in garab uu ku siin doono maamulka puntland dagaalka uu kula jiro al-shabaab qodobada iyo qodobo kalo dhowr ayaad warkaya oo ku daawan doontaan haddii way baraali ka noqday u diyaar garoowa warka africa cable tv xaruntiisa dhexe ee magaalada johar